waxaad nagala socotaa sbs somali ka raadi sheekooyin dheeraada sbs.com.au/somali. in aad fahanto sida xanaanada ilkaha Australia ay u shaqayso ayaa lagama maarmaan u ah sidaad u ilaalin lahayd caafimaadkaaga iyo badqabkaaga. qaybtan ka mid ah barnaamijyadii Australia Explained waxaannu ku soo qaadaynaa caafimaadka ilkaha ee caruurta iyo dadka qaangaarka ee dalkan Australia, sida adeegyadaas loo helo, qarashka ku baxa, iyo talooyin aasaasiya oo la xiriira sida adiga iyo qoyskaagu aad u dhoola caddayn lahaydeen oo ilka caafimaad qaba aad u yeelan lahaydeen. xanaanaynta caafimaadka ilkaha waxaa loola jeedaa sidaad u ilaashan lahayd ilkahaaga, ciridkaaga, iyo unugyada kale ee afkaba. marka laga hadlayo xirfadleyda bixisa xanaanada ilkaha, qaybta ugu badan ee aan bukaan ahaan booqano waa dhakhtarka caafimaadka guud ee ilkaha ee general dentistaha loo yaqaano, oo isagu sameeya daaweyn ama xanaanayn ballaaran. Dr. Wesam Ateya waa dhakhtarka ilkaha oo fadhigiisu yahay Melbourne, lehna 15 sano oo khibrada. wuxuu sheegay in dhakhtarka caafimaadka guud ee ilkaha uu maarayn karo ilaa xad howlaha caafimaadka ilkaha. mararka qaarse bukaanka loo wareejiyo ama loo diro xirfadlayaal ilkaha takhasus gaara u leh. iyadoo ku xiran waxa dhakhtarka ilkuhu qaban karo, waxaa dhici karta inuu ku diro dentiste takhasus gaara leh, sida kuwa qaliinka ilkaha sameeya, kuwa dadka u geliya ilka kale, mararka qaar afka oo dhan dib u qaabayn ayaa lagu sameeyaa. caruurtu waxay u baahan yihiin caafimaad ilko oo takhasus gaara u baahan. waxaa sidoo kale jira daaweeyayaal caafimaadka afka oo aan iyagu ahayn dentiste, sida uu sheegayo Dr. Ateya. wuxuu leeyahay xirfadleydaas waxaa loo tababaray inay sameeyaan qaabab ka hortag ah ama dib u habeyn ah, sida nadiifinta ilkaha iyo baaritaan guud. waxay sidoo kale door lixaadle ka qaataan sida bukaanka loo bari lahaa sida ay ilkahooda caafimaadkiisa u ilaalin lahaayeen, loogana hortagi lahaa cudurrada afka ama ilkaha ku dhaca. adeegyada caafimaadka Australia waxay u kala baxaan kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay maamusho ama bixiso. kuwa dowladdu waxay bixiyaan daaweyn jaban, laakiin kuma jiraan waxyaalaha qurxinta ilkaha. waa kan Dr. Ateya oo sharaxaya. In public, patients may not have the opportunity to choose which dentist. rugaha caafimaadka ilkaha ee dowladda, qofka bukaanka ah ma dooran karo dentistaha uu rabo inuu arko. caadiyana kama helaysid adeegyada ilkaha lagu qurxiyo, mana laha daaweyn waqti badan qaadanaysa oo adag. bukaanka booqanaya rugaha dowladda waxaa sidoo kale dhici karta inay daaweeyaan arday weli baranaysa aqoonta dentistriga, oo dusha ay ka ilaalinayaan dhakhaatiir kaloo ilkaha ah. goobaha caafimaadka dowladda inta badan dad aad u badan ayaa adeegyadooda soo codsada, taasoo keenta inay waqti dheer sugaan inta waqti loo qabanayo iyaga. taas waxaa dheer in qofka bukaanka ah laga qaado xoogaa lacaga, kuwaasina waxay ka duwan yihiin rugaha caafimaadka ilkaha ee gaarka loo leeyahay, oo iyaga qofka jeebkiisa uu ka bixinaya qarashka oo dhan ama caymis caafimaad uu ka bixinaya haddii uu leeyahay ama ku jiro. Full payment will be required in private practice. rugaha gaarka loo leeyahay waxay bukaanka ka rabaan inuu lacagta oo dhan bixiyo. qofka bukaanka ah wuxuu dooran karaa dentistaha uu rabo. waxaa sidoo kale uu kala dooran karaa adeegyo badan oo kala duwan oo ay ku jirto kuwa ilkaha lagu qurxiyo. waxay rugahaas haystaan qalab casri ah oo inta badan aysan haysan rugaha dowladda ay bixiso ama maamusho. Dr. Ateya ayaa sheegay in adeegyada caafimaadka ilkaha uusan Medicare-ku bixin. Medicare-ku waa nidaamka caafimaadka dalka oo dhan ka jira oo dadku u siman yihiin,
oo ay hadda maamusho hay'adda Services Australia oo sidoo kale ah hay'adda bixisa lacagaha cayirta. Medicare would only consider covering for dental treatments for teenagers and young children. Medicare waxay bixisaa oo kaliya daaweynta ilkaha caruurta yaryar iyo dhalinyarada. Waxaa jira nidaam la yiraahdo Child Dental Benefits Schedule oo loo soo gaabiyo CDBS oo ah nidaam qoysaska ka caawiya in caruurta ilkahooda la eego, waxaana inta badan xaq u leh qoysaska lacagaha ka qaata Centrelink-ga ama lacagaha cayirta ah. Sida uu sheegayo Dr. Ateya, caafimaadka ilkahaaga oo liita inta qofku yar yahay waxay keentaa in cudur qofka ilkaha uu uga dhaco marka uu weynaado. Marka in caruurta ilkahooda la xanaaneeyo waa wax loo baahan yahay oo lagama maarmaana. Justin Booth oo arrimaha warfaafinta u qaabilsan Services Australia ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay nidaamkan Child Dental Benefit Schedule. The Child Dental Benefits aims to improve access to dental services for children. Nidaamka Child Dental Benefit Schedule waxaa looga dan leeyahay in kor loogu qaado helitaanka adeegyada caafimaadka ilkaha ee caruurta iyo dhalinyarada, iyadoo la rajeynayo inaan xanuuno ilkaha aysan ku dhicin caruurtaas marka ay weynaadaan. Hadda sida nidaamkaas uu shaqeeyo waa in muddo 2 sano ah qofka loo qoondeeyo $1,095 ilmihiiba in caafimaadka ilkaha ee asaasiga ay ku helaan. 2 sano ee nidaamka CDBS loo bixiyey wuxuu bilowdaa marka ugu horreysa ee ilmuha ama qofka dhalinyarada uu xaq u yeesho adeegyada caafimaadka ilkaha, waana inay mar walba buuxiyaan shuruudaha ku xiran. Waa kan mar kale Mr. Port. That will keep going until the child is no longer eligible. And the amount is indexed on the 1st of January. Lacagtaasi waa ay soconaysaa ilaa ilmuhu uusan xaq u yeelanayn. Qarashkan sanad walba waxaa lagu kordhinayaa in la mida habka kororka sicir bararka. Haddii lacagi ku hartay marka 2 sano dhammaadaan, uma sii gudbayso 2 sano ee cusub ee ku xigta ee lacagtaasi way ka buraysaa ama dowladda ayay ku noqonaysaa. Dhammaan caruurta iyo dhalinyarada Australia ma helaan lacagaha Child Dental Benefit Schedule maadaama ay jiraan shuruudo adag oo lagu xiro helitaankeeda. Mr. Booth ayaa sharaxaya in ilmahaagu uu 17 sano jiro ama ka yar yahay si loogu ogolaado lacagtaasi CDBS loo bixiyey, uuna ugu yaraan xaq u leeyahay Medicare-ka sanadkaas. They have to be getting a payment from us for at least once a year. Waa inay lacag naga qaataan ugu yaraan 1 mar, ama waalidka ilmaha dhalay ama qofka xanaaneynaya ay qaataan lacagaha Family Tax Benefit Part A. Nidaamka CDBS waxaa lagu bixiyaa baaritaanada ilkaha, raajada, nadiifinta ilkaha, buuxinta daldaloola ama godad ilkaha ku dhasha, saaridda ilkaha, laakiin ma bixiso qurxinta sida biraha ilkaha la geliyo braces-ka la yiraahdo si ilkaha loogu toostoosiyo. Mr. Pod ayaa sheegay in tallaabada ugu muhiimsan ay tahay sidaad u heli lahayd adeegyadaasi inaad dantiistaha u sheegto inaad isticmaalayso nidaamkaasi CDBS-ta ka hor inta daaweynta aysan bilaaban. Most families find it easier to use the CDBS by bulk billing so they don't have to pay upfront. Qoysaska intooda badan way u sahlan tahay inay isticmaalaan nidaamka CDBS marka lacag horumarina lagama rabo haddii ay weli lacagi ugu jirto halkaasi. Laakiin haddii aad rabto intaad lacagta hore u sii bixiso ayaad Medicare-ka ka soo ceshan kartaa. Adiga ayaa fiirin kara inta lacagtaasi kuugu hartay ilmahaaga haddaad gasho akoonkaaga MyGov. Sidoo kale dantiistaha ayaa online-ka ka eegi kara ama wuxuu wici karaa Medicare-ka si uu ogaado inta lacagta ee u hartay ilmahaaga. Hase yeeshee, Dr. Ateya ayaa sheegay inay sax tahay in daaweynta ilkuhu ay qaali ka tahay dalkan Australia marka loo barbardhigo dalalka kale. Xubno ka tirsan bulshada oo la weydiiyey sida ay u arkaan qiimaha ku baxa daaweynta ama xanaanaynta ilkaha ayaa yiri, I think they're crazy expensive, especially now
aad bay qaali u tahay, gaar ahaan marka la eego maciishada guud ee cirka isku shareertay. Qof kale ayaa yiri, Australia waxaan ku noolaa 8 sano, haddana iigu horeyso inaan daantiista u tago sababtoo ah ma awoodo lacag ahaan. Waxaan door bidaa inaan Turkiya oo dalkii aan ka imida dib ugu noqdo si aan ilkahayga ugu soo daaweeyo. Inaad ilkahaaga xanaanaysa ayaa ah waddada ugu fiican ee aad uga baaqsan karto qarash badan oo aad ku bixiso daaweynta ilkahaaga mustaqbalka. Dr. Ateye oo arrintaasi adkeynaya ayaa sheegay in mar walba ka hortagu uu ka fiican yahay daaweynta dambe. Like us, la wadaag, wax ka dheh, lana soco barta Facebook-a ee SBS Somali.